hotelkaas waa hotelkii maxamuud jabuutaawi ninkii lagu oran jiray oo qaadka keeni jiray hotelkaas burbur xoog badan ayaa soo gaaray ciidamada SNM ayaa dagaalka maalintii tobnaad maraya duqeymo u gaashatay xoog badan hotelkii jabuutaawi uu lahaa shirka markuu dhacayay dadka ayaan ku casuumayaa isagii baa hotelkiisii meel u geeyay la markaasuu waxuu ku leeyahay isimadan ku casuumayaa hotel waa sheekadu dagaalku maalinta tobnaad weeyaan nimankii SNM waxay kaga hartay madaafiic inay tuuraan marka xaaladda laascanood heerkaas ayay maraysaa kala socda halkan channelkan somali canadian show waa ujeedin hotelkaas burburka soo gaaray dhaawac culus ayaa soo gaaray waa hotelkii hebel jabuutaawi uu lahaa aad baan uga xunnahay dhibaatadan oo kale lagu beegsado dadka meelaha shacabka ay leeyihiin waa qabanaysha saxaafadeedkan marka ugu horeeya horta inaanu bogaadino assessmentiga ay sameeyeen hay-adda UN-ka u qaabilsan ee quudinta ama gaarsiinta mucaawimooyinka barakaca sida barakacayaasha iyo dadka dhibaataysan arrintaa waanu soo dhaweynaa marka hore marka xiga waxaanu ka digaynaa in aan naloo soo marin karin wax caawimo ah gobollada waqooyi ee uu ka taliyo Muuse Biixi sababtoo ah waanu iscolaysannay mana dammaanad qaadi karno wixii ka yimaada halka shaqaalaha UN-ka ama hay-adaha maxalliga ha noqdeen ama kuwa international ha noqdeen ciddii halkaa wax ka keenta dammaanadooda anagu ma qaadi karno waqooyi ka keenta sidaa darteed waxaanu leenahay oo ka digaynaa inayan hay-aduhu la xidhiirin soona marin gobollada waqooyi intaa kabacdi waxay dee xor u yihiin waddanku waa badan yahay meeshii kasta oo kale oo ay ka imanayaanba waa u bannaan tahay waana la shaqaynaynaa waxaanuna u diyaarinaynaa haddaanu nahay guddidii 33 ahayd ciddii la shaqayn lahayd si gaar ah iyo si baahsanba ula shaqayn lahayd nabadgelyo iyo hawsha ay hayaan bogashadeedaba kala shaqayn lahayd baanu u diyaarinaynaa waana u diyaar anaguna diyaar baanu u nahay waxaanu ku celinaynaa oo aanu aad ugu baaqaynaa oo rabnaa inaanu caalamka gaarsiino gobolka waxaa ka qaxay wixii deganaa bini-aadankii dadkii deganaa oo dhan baa qaxay waxay gaarayaan ilaa 190,000 bay kor u dhaafayaan 200,000 bay ku dhowaanayaan waxayna ku baahsan yihiin dhul aan nololi ka ansaxi karin oo ay ku cadiban yihiin oo dhaxan iyo qabow iyo dabayliba ay ku hayso baahi badan baa jirta dhaxan baa jirta biyola-aan baa jirta xanuun baa jira waxaa loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan dadka loola soo gaadho gacan bini aadanimo loo gaadhsiiya loo baahan yahay waan soo dhaweynaynaa diyaar baanu u nahay waana bogaadinaynaa assessmentiga ay sameeyeen durba hay-adda u qaabilsan quudinta dadka barakacayaasha ah waa soo dhaweynaynaa diyaarna waa u nahay inaanu la shaqayno wixii aan ka iman gobollada waqooyi oo aanan damaanad qaadi karay nabadgelyadooda aad iyo aad.